kulanada wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Warbixinteenan waxaan ku daahroogi doonaa ugu dambeyntii dalka Iiraan iyo dalka Sucuudiga ayaa gaadhay heshiiskii ugu ballaadhnaa oo lagu tilmaamay inay ku kala qeybsadeen dalalka islaamka iyo gobolka, waxayna ku heshiiyeen in la furo safaaradahoodii labada dal iyo wadda caalami ah oo isku xidha Mashhad, Maka iyo sidoo kale dalka Ciraaq. Waxaad dhegaysan doontaan macluumaad dhammaystiran heshiiskani Iiraan iyo dalka Sucuudiga iyo waxa uu ka beddelayo gobolka iyo xogo kale isfahamka Sucuudiga iyo dalka Iiraan ee ah in dib loo furo safaaradaha labada dal ee Tehran iyo Riyaad. Tani waxay ahayd mid ka mid ah natiijooyinka ugu caansanaa ee ka soo baxay kulamada isdaba joogga ahaa ee labada dal ay ku yeesheen caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Ilo gaar ah ayaa daha qaaday faahfaahinta heshiiska iyo isfahanka u dhexeeya Iiraan iyo Sucuudiga oo ay ka qayb galeen diblomaasiyiin uga sarreeya labada dal iyo dalka Ciraaq oo ay ku jiraan joojinta taageerada ee mucaaradka dalka Iiraan, maalgashiga Sucuudiga ee Suuriya iyo Ciraaq, marka lagu daro soo jeedinta in la sameeyo wadda caalami ah oo isku xidha magaalooyinka Iiraan ee Mashhad, Ciraaq ee Karbala iyo magaalada Maka ee dalka Sucuudiga. Arrintani ayaa timi kadib wareegyo xidhiidh oo isdaba jooga oo labada dhinac ku dhex maray caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Waxay daahroogeen warbaahintu heshiisyo muhiim ah oo ay gaadheen ilaa hadda ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo ku sugan dalka Ciraaq oo goobjoog ahaa kulankani ee ay yeesheen saraakiisha Iiraan iyo Sucuudiga oo ay soo xigatay jarada ee Carab Post ayaa sheegtay in wareegii ugu dambeeyey ee wadahadallada Tehran iyo Riyaad uu ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Baqdaad. Ilaha ayaa tilmaamay in kulankani uu ahaa mid wanaagsan, iyagoo intaa ku daray waxaa jiray wadahadalkani cabsi badan kadib markii wareegyada wadahadallada hore ay u joogsadeen, balse kulankii ugu dambeeyey oo uu goobjoog ahaa Cali Shamkhani, xogeyaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan iyo wasiirka dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Sucuudiga Caadil Jubeer, ayaa shaaca ka qaaday inay muujiyeen isfahmiyo badan, waxayna u muuqdaan in labada dhinac ay go'aansadeen in ay soo celiyaan xidhiirkooda. Sida laga soo xigtay ilo dhanka amniga ah oo ka tirsan dalka Iiraan oo diiday in la magacaabo oo soo xigtay wargeyska Carab Post, wuxuu xaqiijiyey inay jiraan saraakiil amni oo Sucuudiga ka yimi oo tagay Iiraan si ay ugala shaqeeyaan sidii loo dayactiri lahaa safaaradda Sucuudigu ay ku leedahay magaalada Tehran iyo qunsuliyadda Sucuudiga ee magaalada Mashhad. Kadib tan iyo markii dadbaxyo Iiraan ay ku weerareen safaaradda Sucuudiga ee Tehran iyo qunsuliyadda magaalada Mashhad sanadkii 2016, ilo wareedyadani ayaa xaqiijiyey in wafdi ka socda dowladda Sucuudiga ay ka shaqeynayaan sidii loo cusboonaysiin lahaa nidaamka amniga iyo farsamada ee gudaha safaaradda iyo qunsuliyadda Sucuudiga ka hor inta aan la furin. Dhanka kale, wafdi ka socda dalka Iiraan ayaa tagay Sucuudi Arabiya si dib u habeyn ay ugu sameeyaan safaaradooda Iiraan ee Riyaad iyo qunsuliyadda Jidda. Dhankiisa, falanqeeyaha siyaasadda ee Iiraan oo si aad ah ugu dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Qays Qureyshi, ayaa tilmaamay in furista safaaradda labada dal ay tahay niyad wanaag iyo bilow xal u helidda arrimo badan oo ka dhexeeya. Qureyshi waxa uu tilmaamay in Iiraan ay door bidayso in si gaar ah ay u qaybiso faylal badan iyo in fayl kasta si gaar ah looga hadlo oo hal mar aan laga hadlin, isagoo xusay in Tehran ay u xaqiijisay Riyaad wadaxaajoodka baahida loo qabo in safaaradaha la furo bilowga ka hor inta aan la gaadhin gabagabada oo la xidhiidha faylka Yemen ama Suuriya. Qureyshi waxa uu sheegay in dhinaca Iiraan ay ku wargelisay dhiggeeda Sucuudiga in dib u furista safaaradda kadib ay wadaxaajoodku noqon doonaan mid guud, wakiilada diblomaasiyadeedna ay kordhin doonaan wadaxaajoodyada u dhexeeya. Ilo wareedyo ku dhow ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Khasami, oo ay soo xigatay jaradu, waxay sheegtay in ay u soo jeedisay dalka Ciraaq, dalka Sucuudiga iyo Iiraan labadaba in la sameeyo wadda caalami ah oo isku xidha magaalooyinka Mashhad ee Iiraan iyo Maka, kaas oo mara magaalada Karbala ee dalka Ciraaq.
wadadani waxay tilmaan weyn u tahay qoto dheerida ee wada hadallada iyadoo magaalada mashaad lagu tiriyo mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee ay xurmeeyaan muslimiinta shiicada ah ee ku sugan gudaha iyo dabadda iiraan sida laga soo xigtay ila wareedyada labada dhinac ee iiraan iyo sacuudiga in fikraddani ay aada u wanaagsan tahay waxaana rajaynaynaa in la hirgeliyo hoggaanka sare ee diraan wax dhiba kuma yeelan doono fulinta hindisahani intaa waxaa dheer wafdiga iiraan ayaa ka codsaday dhigooda sacuudiga in aan la xadidin shiicada tirada yar ee sacuudiga iyo in la ogolaado inay soo gutaan waajibaadka xajiga dadka ka tegaya magaalada mashaad ee dalka iiraan iyagoo aan la kulmin dhibaato dhanka ammaanka ah wareegyada wadaxaajoodyada ayaa dib u eegay doorka siyaasadeed ee labada dhinac ay ku leeyihiin gobolka sida ila wareedyada sare shuruudaha iiraan waxaa ka mid ah joojinta taageerada sacuudiga ee kooxda jeyshul cadli oo fadhigeedu yahay magaalada bulshistan ee koonfur bari ee iiraan oo matasha mucaaradka sunniga ah ee gobolka iyo ururka mujaahid people iiraan iyo kooxda mucaaradka ah ee hawaas tiraan ayaa ku eedeysay sacuudiga in ay taageero iyo maalgelin ay siiso weerarada kooxdan hubaysan oo ay ku qaadeen mas-uuliyiinta amniga iyo militariga ee dalka iiraan waxaa jira dhowr arrimood oo gudaha ah oo cadaadiyey iiraan in ay la timaado si wadahadal ay ula gasho sacuudi arabiya taas oo u gogol xadhay dardargelinta ee wadaxaajoodyadani waxaana ugu muhiimsan ka tegistii trump oo loo tixgeliyo cadaadiska badan ee ku hayay tehraan iyo sidoo kale isbedelada weyn ee ka dhacay gobolka taas oo ay weheliso in dalka sacuudigu ay fududeyso dhoofinta shidaalka ee iiraan oo dhibaatooyin badan ay kala kulmayso iyadoo isu diyaarinaysa in iiraan ay bilowdo dhoofka saliidda sidoo kale wadahadalladani ee tehraan waxaa ku riixay xawaaraha carabta iyo israa'iil ee soo celinaya xidhiirkooda iiraan waxay aaminsan tahay in sacuudi arabiya ay carqaladayn karto heshiisyadani ee dalalka carabeed iyo israa'iil laakiin soo celinta xidhiirka ilaa heer ay isdhaafsadaan safiiradooda ee labada dal waxay u baahan tahay tanaasulaad weyn riyaad ayaa ku eedeysay tehraan inay taageerto kooxaha shiicada ah ee fadhigoodu yahay khatiif ee bariga boqortooyada iyo faragelinta arrimaha dalalka carabta iyo taageerada kooxaha uu sacuudi arabiya u arko argagixisada sida lubnaan ee xisbullah iyo kooxda xuutiyiinta ah iyo sidoo kale dadka caanka ah ee ciraaq ee ka soo horjeeda sacuudi arabiya isfahamkani ayaa sidoo kale laga yaabaa inay ku jiraan isbedelo weyn oo lagu sameeyo mowqifyada labada dal ee gobolka maadaama isu soo dhowaanshaha sacuudiga iyo iiraan ay horseedeyso in nidaamka suuriya u aqbalo inuu yahay nin daacad u ah riyaad maadaama aan loo baahnayn in xukunka uu ka tago laakiin taa beddelkeeda sacuudigu waxay codsanaysaa ka bixitaanka iiraan iyo maleeshiyaadkeeda jamhuuriyadaha carbeed sida suuriya sida laga soo xigtay ilaha diblomaasiyadeed ee ciraaq arrimaha labada dhinac ay ka wada hadleen waxaa ka mid a ololaha warbaahinta ee labada dhinac iskaga soo horjeedaan sida soo xigatay carab boosti iiraan waxay sacuudiga ka dalbatay inay joojiso dhaleecaynta kanaalada iyo mareegaha ee ku hadla wararka beershiya waxaa xusid mudan in kan ugu canasan kanaalada uu sacuudigu maalgeliyo ee afka faariiska ku hadla uu ka mid yahay iiraan international dagaalka yeman ayaa si weyn isha loogu hayaa miiska wadahadallada ee tehraan iyo riyaad wafdiga iiraan ayaa sheegay inaysan wax diidma ah ku qabin in xal laga gaadho faylka yeman iyagoo u xaqiijiyey riyaad in ay sii wadaan dhammaystirka heshiiskani iyo heshiisyada nabadeed ee la isugu keenayo labada dhinac ee dowlad sharci ah yeman iyagoo ahaan doona kormeerayaal sacuudiga iyo iiraan arrintan ayaa ilo ciraaq ah oo ku dhow ra-iisul wasaaraha ciraaq oo goobjoog ka ahaa wadaxaajoodkani waxay ka soo xigatay jarida carab boosti in qodobka ugu muhiimsanaa uguna weynaa kulankani ee ugu dambeeyey u ahaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka yeman iyo awood wadaag sidoo kale ilo wareedyo dhanka amniga oo iiraan ah oo goobjoog ahaa wafdiga iiraan ee hogaaminayay cali shamkhaani ayaa u sheegay jarida
intaliyaha sare ee Tehran uu ku wargeliyay xutiinta rabitaanka Riyad ee ah in la soo afjaro dagaalkani, kuwaas oo muujiyay dareenkooda iyo in si buuxda lagu diyaar garoobayo xalinta arrintani, waxaana la filayaa in qayb ay ka noqdaan wadahadalladani Iiraan iyo Sucuudiga mustaqbalka dhow oo ay ku soo biiraan kooxda Yemen. Ilaha Ciraaq iyo dalka Iiraan maysan sharaxin tallaabooyinka gaarka ah ee labada dhinac ay ka wada hadleen si loo xaliyo xiisadda Yemen, iyagoo sheegay in keliya tallaabooyinkani si isfahan ah looga hadli doono wareegga xiga ee wadahadallada ee Tehran iyo Riyad. Dhanka faylka Suuriya ayaa Iiraaniintu waxay caddeeyeen in wadahadalladani ay la yeesheen Sucuudiga ay ku heshiiyeen in Sucuudigu uu door ku yeesho dibruska Suuriya, iyadoo ilaahni ay tilmaameen in Iiraaniintu ay helayaan iftiin cagaaran madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad in uu Sucuudiga kala xaajoodo arrimaha dibruska ee Suuriya. Dhammaan ilaha amniga ee ka qayb galay wadahadalladani waxay caddeeyeen in maalmaha soo socda markhaati ay ka noqon doonaan xidhiir wanaagsan oo u dhexeeya Sucuudiga iyo Iiraan iyo Suuriya. Riyad waxay Tehran ay ka codsatay inay ogolaato inay maal gashadaan Ciraaq iyadoo aan wax dhibaato ah kooxaha hubaysan ee Ciraaq aan kala kulmayn. Ilo ku dhow ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Khasami ayaa u sheegay jarayaadani in Iiraaniintu ay ka baqayaan arrinta ku saabsan maalgashiga Sucuudiga ee Ciraaq, isla markaana waxay garowsadeen muhiimadda maalgashiga Sucuudiga ay ku leedahay Ciraaq oo la ildaran dhibaatooyin dhaqaale darro. Laakiin shuruudaha Tehran ee hor dhigtay Sucuudiga ayaa waxaa ka mid ahaa in Riyad aysan la wareegin magaalooyinka oo aysan isku dayin inay kasbato shiicada gobollada koonfureed ee Ciraaq iyadoo loo marayo maalgashiga. Iluhu waxay tilmaameen in waftiga Sucuudiga ay magaalada Baqdaad kula kulmeen la taliyaha ammaanka ee dalka Ciraaq Qaasim Raaji, oo ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan soo gelitaanka Sucuudiga ee gudaha Ciraaq, iyadoo la og yahay inay jiraan maxaabiis Sucuudiga ah oo weli ku jira xabsiyada Ciraaq. Waxaa muuqata sababta ugu weyn ee isfahamka Sucuudiga iyo Iiraan in ay ugu horeyso fahamka labada dhinac ee mabaadi'da wadaagga ah doorarka gobolka, iyadoo la og yahay in Sucuudi Arabiya ay hore u diiday dhexdhexaadin kasta oo ay la gasho Tehran xilligii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, iyadoo Riyad ay dejinaysay shuruudo aan suurtagal ahayn. Jarayaadda Arab Posti waxay sheegtay sidoo kale Tehran iyo Riyad waxay doonayaan in tallaabadani lagu dhimo doorka Turkiga, iyadoo la og yahay Sucuudigu taageerada mucaaradka ee Suuriya iyo taageerada ururada hubaysan si la mid ah Ankara oo ku adkaysanaysa inay taageerto. Taasi waxay keentay in la helo qodobo ay wadaagaan Tehran iyo Riyad. Waxay tilmaameen in Iiraan aysan diidanayn in Sucuudigu uu kaalin dhaqaale ka qaato Ciraaq iyo Suuriya oo uu maalgashi ku sameeyo